وفد بلادن او كسعدا حكومه الصوماليلان ايا مانتا او انبا باحاي دينا عاصمه الدوله ديغان كصوماليدا ايتوبيا اتشيكتشيغا وحنا وفدغاسي مانتا او انبا باحاي دوله ديغان كصوماليدا ايتوبيا هوغامينيي وزيركا وزارتا ارمها ديبتا سعد علي شري وحنا كو هيللي وزيركا ارمها غودها اي صوماليلان علي محمد وران عطي وزيركا وزارتا ورشدها شعيب محمد موسى اغاسمها غود وزارتا ورفافينتا وحنا وفدغاسي دينا xuduudka u sii galbiyay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabeley iyo waliba maamulka degmadaas Jagwajale iyadoo magaalada xuduudka u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ee Jagwajale ee dhinaca Itoobiya ay halkaas ku soo dhaweeyeen isla markaasina ay ku sii sugeen wasiirka ka socda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya hadaba intii aanay halkaas ka anba bixin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Saad Cali Shire oo faafaynta bixiyay ujeedada socdaalkoodani wasiirka arrimaha dibadda oo isagu arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yiri لحي تحاوله الشيخ ايوه بيني قد حمد نحيو دولة داس هاي الكريركا كانت شوقي دولنا عدو الله وعشي الناس وشوقي دولنا عدو الله وعشي الناس وهذا جلسكا عشان قوة تسعوه عرما امني تقرق على هل افتجيه الوحي كلا لحي للعقات لمن انا اذي اقفر حسنا كانوا قوقنا انا بلحدي ميقانك الصمالي انا بسدي عنه بسدوي إن شاء الله بنعرف منك بتشين هنا هذا اللي جوا الشقين يعني على تيارين أو ترلي هنا ويارنا أنت مجبر على مسنج sidoo kale waxa isna warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan isla markaasina u socdaalka wafdigeen ku qotomo xidhiidhka labada dhinac ee Soomaaliland iyo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxana hadalladiisii ka mid ahaa bismillaahir rahmaanir rahiim kulli waxa farxadna inaan wasiirin aan dawladda Soomaaliland aan maanta marka waxaan leenahay soo dhawaada deegaankii labaad soo dhawaada caasimadii labaad soo dhawaada baan leenahay si kastaba ha ahaatee wafdigaasi maanta uu anba baxay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la filayaa in ay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wada hadli doonaan arrimo badan oo dhinaca xidhiidhka Soomaaliland iyo dawladda deegaanka Itoobiya iyo waliba arrinta wariye Muqtar Nuux Ibrahim ilaa iyo haddana lama garan karo waqtiga uu qaadan doono safarkani wa Mohamed Hassan Sheikh Mohamed Shubba.